munaasabadda xiska sanad guurada 20-aad ee aasaaska xisbiga dimuqraadiga soomaalida ayaa si weyn looga xusay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka soomaalida. munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga soomaalida ahna wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka etoobiya mudane axmed shide, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga dimuqraadiga soomaalida ahna madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar, guddiga fulinta golaha dhexe ee xisbiga soomaalida xubnaha iyo heerarka kala duwan ee hoggaaminta dowlad deegaanka soomaalida. marti sharaf ka kala socotay xisbiyada baahwadaagta laha xisbiga dimuqraadiga soomaalida oo ugu horeeyo xisbiga EPRDF oo talada dalka haya, iyo asxaabta siyaasadeed ee deegaanada dalka iyo weliba xisbiga ONLF. waxaana dareenkooda la wadaagnay qaar ka mid a xubnaha xisbiga iyo ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan. hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan: sidii hore u shaqaynayay ee rag uun ay adeegsan jireen sida noocadna insha allahu tacaala way caddahay in adeegsi dambe oo xun aan lagu samayn doonin xisbiga oo looga faa'iidan doonaa bulshada soomaaliyeed insha allahu tacaala saasaan rajaynaynaa. wuxuu kaga duwan yahay kow xisbigu waa wuxuu ku soo hagaagay waqti xoriyatulqowlka deegaanka soomaalida uu maraya boqolkiiba boqol, qof kastaba uu fikirkiisa ka dhiiban karo, qof kastaba uu cabiri karo siduu aaminsan yahay. xisbigu wuxuu ku soo hagaagay waqti isbeddelka deegaanka soomaalida ka hanaqaaday uu runtii aad iyo aad u saameyn ugu leeyahay. xisbiga dimuqraadiga soomaalida sanad guuriyihiisii 2021-ga ahaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo dareen hore oonanu arki jirin ayaa iminka aanu aragnay. sidaasoy tahay iyadoo nalagu soo dhoweynayo nalagu macsuumayo waaba noo kow noo laba maaha. aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, kor usii socdaan leeyahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. magacaygu waa cabdiweli maxamed nuux, madaxa xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga degmada danood, haddii gobolka doolo ee dowladda deegaanka soomaalida. haddaan ka hadlo maanta sanad guurada 20-aad ee ka soo wareegtay xuska aasaaska xisbiga dimuqraadiga soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi u ah ummadda soomaaliyeed iyo geeska afrikaba. xisbi horumar iyo nabadgelyo iyo ku tallaabsaday maanta waxaa ku soo bogatay xuskani xilli uu deegaanka soomaalidu ku jiro degenaansho iyo xasilooni, xilli uu ku jiro nabadgelyo iyo dimuqraadiyaddu ka hana qaaday, xilli human rightka iyo saxaafadda iyo xorta ay tahay. waxaa maanta ilaahay maadiya saxaafadda heerarkeeda kala duwan ee ka hawlgashay geeska afrika sida TV-yada bariga afrika, SRTV, Horn Cable TV, SRTV, TV-yada afka soomaaliga ku hadlay muuqaalbaahiyaasha oo dhan inay maanta ka soo qayb galeen. kol hore waxaa dhici jirtay inayna ka soo hal TV keliya oo saxaafaddu aysan xor ahayn. waxay maantaasi ay muujinaysaa munaasabadda inay ka duwantahay munaasabadihii hore ay saxaafaddu xor tahay, dadka qalinleydu xor yihiin, siyaasiyiintu xor yihiin. maanta waxaan leeyahay waa maalin deegaanku uu gaaray horumar, nabadgelyo, baraare. annaguna haddaan hoggaaminta dhexe wuxuu kaga duwan yahay xusaskii hore ee la qaban jiray. waxaa xusas monopoly ah oo kooban oo dad gaarana ay ka hadli jireen ama si gaara ay dimuqraadiyadda ka baxsanaayeen, laakiin xusaskani waxay kaga duwan yihiin. wuxuu ku soo beegmay xilli deegaanka uu ku jiray nabadgelyo iyo xasilooni oo dimuqraadiyadda iyo saxaafadda xorta ay ka hana qaaday deegaanka. taasay kaga duwan yihiin. aad baan u salaamayaa TV-yada afka soomaaliga ku hadlay meel kasta kala joogaan. kani oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bahwadaagta xisbiga EPRDF oo uu ka mid yahay xisbiga dimuqraadiga soomaalida ayaa halkaas lagu soo gabagabeeyey. cumar maxamed cali, warbaahinta star jigjiga.